بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعاً رمضان ونحسن ومركلة برنامج شديني أتكلى ساعتين أورو تي في وبرامج شانو مع درني لولنكا أما اسمان دافكا مركة قار دهمرا لحجة دها صوماليين اي بلارن برنامج كان وحن كسو قادم دونا تشالنج اي سمينيان هر بغوي يهر بنادر تاسو قدغن أما اسكوساليسان لانكا كلا دوبنا شاها لها جدا أما اسمان دافكا أما با إرادو طبعا ودنكا صوماليا أما أمدا صوماليا ملكستو يجوك تبا أما دقال لدي دبا وحا كجرا لها جدا بلن ورن تيين تبا لن مباحان إن سيفي عن لو فاقدو دبا دينا تبادا لو سو سارو أهمية دا إليهين ما انتا وحن كسو قادم دونا دود ندح مرتي عنيقا يونينا صاحب باحين أو لو رجري عادل مشو ومقالا دا عادل سببا حافظونا واشولا مغنايا ماشي لي دادو نبدا بلان او رشال مغنايا يا دفا الدنيا ما تكونول ان صاحبكي waxa weeyaan waxaan isku baranay si kadisa marka hore dabadeedna waxaan u noqonay dad jaal ah oo saxaab ah oo wax badan yani waayahay waqtiga ka sheekeysta madama ay xafadaasi inta badan ku badnaayeen dadka reer qoyiga aadil inta badan wuxuu iga dugsan jiray lahjadaasi afka banaadriga maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa dhacday annagoo meel bunka lagu fuudo fadhina ayaa inta badan markaa weelo jooga ama de asxaabta kale ay timaado dadka reer qoyiga iyo wuxuu dareemaa diiqad ama wuxuu dareemaa inuu yacni runtii la barabixiyay markaa maalin maalmaha ka mid ah ayuun labada iyada oo kaliya oo meel wada fadhina ayuu su'aalo i weydiiyey markaa su'aalihiina dhexmaray ayaan idiin soo tabinayaa cadil wuxuu weydiiyey horta abaa waxaan ku weydiiyey adii maalintii ku bartay iyo maanta lama qof aa tahay markaas waxaan ku yiri waa laba qof dee ma noqon karayo cishadaad baratay iyo maanta dee anu qofkiin baan ahay miyo malaadee shaarkii baan iska bedelay laakiin dee si kalsoon bedel may sugba adi lama qof aa tahay waxaan ku weydiiyey he gaay kuwaan oo heer waqooyi la dhahaayo ama khaldaamiinta ha markii aragtid qof aa tahay aani markii aan ila joogtid ee aan ka sheekeynayno banaadir bondeer maxaa la dhahaa shibis maxaa la dhahaa waaberi socali boolaa markii ka sheekeynayno iyo unishef iyo afisoni iyo buur furdole iyo markii ka sheekeynayno ha waxaa adii waxaa tahay beezani aa tahay waxaa tahay abaa jileec aa tahay waryaahe wartaa nacay niyo managa nagu leedahay jileec baa tahay war ninkaaga maada nin weyn baa taa isku xishoona niyo maxaawaano jileec aa tahay war jileec ma nihine ha nacayin jileec maan maku caayin anu waxaan ku dhahaa jileec aa tahay waryahay dhegayso doodaadu ma waxay ku qotantaa ama aad ku soo socotaa inaad annaga nagu toraado jileec baa tahay hadda anu maku dhahayno hadda anu maxaan ku dhahay heer waqooyi markii aragtid qof kala noqone anu waxaan baka shakiye he anu waxaan baka shakiye abaa in oo qof kale kugu dhex jirano hayaay war isku soo baxay oo imanka waxaas usoo ham iyo dig lahayd ma inaad aniga igu tirahdo qof baa kugu dhex jiraa waryaa caadil wardi wax kale kaasoo dhagaweyn war sugba adi maxaa murjin waa ismurjin maxaa dhahday wax laa soo dig iyo dam dhahaya dhah ani dig iyo dam ma dhihin inta leen fadhiya kursigee aa ku fadhiyey war waad usoo hamiyo dig lahayde onio aasha hadal aalna maxaawaay macbuudko aalna maxaawaay sugba adi ani waxaan ku dhahay abbaa dadkaa markii aragtid waa isbedele laakiin ani maxaa maalintii ku bartay se ahayd jileecna abbaa waa ahayd dhareerna waa ahayd waa imikuu ka daray layleh waaryaahe warde caydi ugu weyned bad ii mistay dhareer ah war maaniga dhareer ah abaa dhareer ah ahayd maalintii aan ku bartay makasisa oo gaayga oo arooska guriga aan isku arkayna dadka dhan adila fiirsahayeen afkaaga la fiirsahay aboo gaagan baysaani waaye dhar la wata leh si loo eg yahay leh ya dhareer laakiin hadda waxa waaye waa isbedeshay aan ku dhahay ani makasaay waxa lagu siiyey aniyo dee saaxiibaan ku nin rag saaxiibaho dood wadaag aho arrinka isla gorfayaan ku moodaye dee imika wixii ka dambeeya waa inaan kaa tashado niyo maxaa tashaheena maxaa dhacay maxaa u tashahe
waxa weeye aflagaadada dadde ayda aflagaadada habaarka aan ma ku habaarin banaadiriga habaarka wax ka nacab aan ma ku habaarin ana war soodiga migul hawal ugu dhex jiraniyo hebel waa lagu jiraayo waa laga dhaxlay maad maqal waa maqlay heblaayo jin iyo balaaya galo waa laga dhaxlay maad maqal waa maqlay deemaanaga baad nagu leedahay jin iyo is balaaya ku dhex gashay ani saaxiibkay ma ku dhihin ani waxaan waayo waxaan ka murjisanahay waxaan kugu dhacayno iminka wixii ugu dambeeyad ugu tiri dhareer baad leedahay baad igu tiri niyo waan anigu ma weer baana markaas dhareer baan leedahay weerna maxaa waaya weer maada garanin war weer ma garanayo dee waraabaha walaalkii dee waraabana asunaqyaa waa intays kusta naga soo gale oo waraabana ma garanaysid soniga cishadi kaaga sheekeeye maa niyo waxaan oo dhan inay soniga kaaga sheekeeye maa ee jilcaba niyo waraabana makasaay kii kale maxaas ahaayna wareersanaay isu weer ha weerna makasaayane dhurwaa waa garanaysa soo maaha waa dhurwaa waa kasaa ha dhurwaa waa kasaa duurkaas jooga dhurwaa waa kasaa ee waa dhurwaa walaalkii dee weer ku jooga bahal duuf laho dhareer laho dee haco ade dhareerki waa kasa labada kalena maxaa waay duuf duufna maxaa waayna war dee siin buu leeyahay sin sin birti dheerteed maayno afgooy agteeda ku taalay war birtaa bir lagugu jiidiye sin kuwaa duufka qayb ka mida niyo haye wixii kalena maxaa waa waxaa dheese dee waa caynkaasoo waa bahal duuf laho hacoo adee haana kaasna maxaa waayna hacooga waxa weeyaan dee wadiba nacaska dee darajada nacaska kale ugu hooseeya dee daraja ah ha darajada oo militariga iyo booliska la siinaya maaho war may dee waxaani dugaagu iyo duurjoogtu soo heerar ma kala laha ani maxaa ani duur iyo maxaa la dugaag iyo maxaa ii geeya ani ani inta magaala igala waranaan ku dhahay haddii wax ii sheegaysid wax ii tilmaamaysid ani waxaa ii sheegtaa ere arbeed iyo maxaa la dhahaa bahashii kale oo maxaa la mukulaal iyo ee iyo doora iyo war kadaa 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 maxaa war maxaa tiri kii u dambeeyey muxuu ahaa maxaa doora war naga daaniyo war waxaani wiswiska iyo war naga daa khaaq niyo waxaa hanagu soo qaadine war waxaani war markii hore war niyo ninkan cisho waliba ninkan dib buu sii guranayaayo wax allaale wax laga faa'iidayo murti iyo arin iyo teelo iyo talo ma jirto war ma iminkaad nala timid dee wixii layska meedhayo uska giibaad iminkana leedahay aniga iga warayso war maa niyo war niyo nin ragaa tahay hanoolagu soo meeraysan waxaa annaga sugba aday sugba aday maxaawaaye gabaygan iyo geeraarkan iyo guurowgan iyo maxaawaaye intee aaday adeen ani wax leen ku weydiiyey ere carbeed iyo waxaan ku dhahay mugulaal iyo doora iyo aan ku dhahay maxaawaaye geeraarkan iyo waxaan iyo wax la wareejiya ha la sheegaysaay waryahay war waxaasi waa ceebe dib dambeyan dib labadaada dibnood looga maqlay dibina maxaawaaye adeen dibi ani waxaan kasaa dibi oo dibi oo dadka dilay aan kasaa ane anima haddana i dhehe ad adi laftaada mii ku keenkeenno anima hadda dhehe dibiya tahay war dibi kumaan horan wax labadaada dibnoodiyan dib dambe looga maqlin kelmadaa dambeed ugu dambeysay tiri war afkayga ma soo marin karayo warna hareeraha naga eg haweenka iyo dumarka yeesana maqline e dumarna maxaa keena adi maxaa yaaway abusid etoobiyan la inta jooga war etoobiyanka ku dhowda af soomaaliga yaqaane ereyga iminka aa tiri dib dambeyaa lagaaga maqlin ereyga i sheegba ani wax oo dembi ma ku hadlin saaxiibkey waxawaaye aniga hadda waxawaaye wixii ka dambeeyo maxaa rabtaa afka dhan inaad badasto adi camal inaad noqod maa rabtaa abidkey ma noqohayna adi camal ya adiga waxawaaye waxaan u malayaa dhiig xataaba lagaa qaada dhiigi lagaa bedelaa u malaynaa dhiiggii hore ee kugu jiray ismaandhees ee cun maxaa la dhihi jiray ee mashmash maxaa la dhihi jiray rumaan maxaa la dhihi jiray bajiye aa ku jire laakiin dhiigga oo hadda abaa oo kugu jiro ani makasaay meesha laga keena hadda waxaa dhehaysay baadii iyo maxaa la dhahaa dugaag iyo koo oo dadka cunaayo iyo ani waxaan u maleyahaa kuwaas in lagu siiya u maleyahaa dhiiggooga waayo abaa waxa waaye adi qof kale aan noqotay hadda haddii imaadaan hadda haddii imaadaan khaldaamiinta adi oo indhaha banaan usoo bixaayo faraha taagtaagayo ilkaha oo libaha camal aa lagu arkaa ani waa is aruurayaa marka waryaha waa dhegayso arrinka iyagu sidaa ma aha anigu saaxiibkaabanahay
goor walba waxaan doonayaa inaan ku toosiyo, waxaan doonayaa inaad nin taabagal aad noqoto, waxaan doonayaa inaad nin haliyey aad noqoto, waxaan doonayaa inaad ragga iska dhiciso oo yacni markaa aad hadlayso aad dhogor iska kiciso oo lagu arko adigoo dee sidii libaaxa raamsanayo ama sida shabeelka jirqisanayo. Sugba aadi, sugba aadi, hadda abootoy waa la jabay, abootoy, abootoy, maxaa dhahday? Horta waxaan weydiiyey, ma neefsatid miya adi? Biyo ma cabtid miya adi? Maxaa waa adi? Waxaa hadda sheegtay wixii oo markii oo caruurta een oo gabay maan dhihi jiray iskuulka nagu baraya camal oo dheerka camal saaxiibow, anigu wallaahi waxa waaye arrinkan iyo sheekadan ma u bogin, waxa waaye waxaan u sheegaa wadaagay makaseki oo ciyaal makaniis, makaniisa waa xaafad kale oo adis dhinaceeda ku taal, ciyaal makaniis makase waa kasa bisaanigii ma waa bisaaniga u yeeraaba bisaaniga in aan waxa waaye aan dhaho ninkaaneyto wax kasta ood sheego abaa i qor inaan dhaha waaye maxaa noqonaa, maxaa noqonaa wardee waan kuu sheeganayo nin geesi ahoo dee haliyeeyo ahoo lagu soo hirto oo dee ragga iska dhiciyo oo meeluu fadhiyo aysan cidina ka baanin ayaan doonayaa dee inaad saaxiib noqoto oo dee iminka mararka qaar waa liicaya waxaa liyaada waar waa ninkan afka jilicsanee afgaran waaga ninkan aad saaxiibaha tihiinee midna kama garanayna waxa uu ku sheekeynayo ninkaagaan dhane odayga ahee reeraha dhan ka jooga ee dee magaalada degan ayaa mararka qaar waxaa lagu yidhahda wax allaala waxaad sheegayso ma ilma sabi ahaa ma dhallaanba muxuu yahay ayaa lagu yidhaahdaa kolkaasaan anigu qudheeda caroodaayo deetana aan budhka la boodaayo saddex goor ka soo jaraade maxaa la boode dee budhde budh maad garanin budh ma kasaa budhane maxaa kasee garuun garuun haa garuun garuunka garuunka dadkan wataan ma arkino haa adigi dartaada ayaan dhowr goor nimankan ka soo jaray dee jarna maxaa waaye dee waan ku dhuftay ani ma dartay maa ku dhufatay haa wallahi saaxiibkay wallaahi saaxiib fiican khaali ata dee cisho walba waa lagu markii la yidhaahdo dee dad ma tihide ninkaas iska reebo adiguna dee dee nin saaxiibaanoon isbaranayo dee jaal aynu nahayo dood wadaag baynu ahayno dee mararka rabsigan isku xiranayo ani waa ka hare abaa ani waa hara ani waa ka guura xaafadan haddiiba oo garuun oo arin baashu marooyso oo maalin kasta garuun oo qof ku dhufaysid garuunyaasha aa ku dhufatay oo dhan marka dambe inta lasoo qaada ani ma laygu dhufahayo abbaa ani ey ma noqon karano mukulaal camal in la ii garaaco ani ma rabi waar cidna garuun kugu dhufan maysaniyo waa lagaa wiswisaya adigoo dhan baa lagaa wiswisayay waxa aad ka sheekeynaysidee anigoo cagaha dhulka dhigo halkaaga iska fadhiyo bunkaaga iska fuudo dee niyo isbedelo dee mararka qaarna bal xoogahaas yar dee xuraamiyo dee badana dee daaxuur iska yaro dhigo marmar dee sidee laaba raglihii dee caynkaa u soco oo yaa dee arrinkaasaan isku ognahay maya maama ani waa guura aba ani waa guura ani waxa waaye ani etoobiyaan waa iska seena camashi ee ani waa iska seena camashi ani camal waaye lur maxaa la dhahaa kii hadda macadaysa oo sida nimanka soconaya iyo kii oo baadiyaha joogay iyo sidaa camal ani makasaay ani waxaa waaye ani abaa ani nin qaboobaan ahay waa kasee ani madax malaay iyo ee alaabtaas ah ani aa cuni jiray ani waxaa waaye abuutadee ayu duceysay abartay ayuu duceysay adoogay ayuu soo duceeyey abkoogay ilaa abuulanta ayuu soo duceysano marka ani waxaa waaye ani waa iska guuraa hortaa horaalle haddii rabtid adi oo beysaani ah oo sidaan hore kugu sheegay makaniis waa noogu imaane waar makaniisana idinkuga imaan maaye orodo iska soco oo cishada marka aad dee nin noqoto ood aad wax iska dhicin karaysidood dee aad af iyo adinba aad ragga aad gidaarka saaraysid ha inoo ahaato abbaa ani waxaa waa in waan ku sheegay ani hadda caawada inta masiix aha ayaan ku dhahane caawada masiix aha ayaan ku dhahay adi aan kaa shakiyo baani adi aan kaa shakiyo war maaniga adiga shakisa waa minikeygina maayo kuu dadaalaye ku hamiy dig lahaye kuu difaacaye ragga kaa dhicinaye waad iminkilada waa kaa shaki yani ani waa kaa shakiye gadaasha itus boorto qof maa fadhiya war maya cidna ma fadhiya waa labadayade gudahana yaa ku jira war laguma jira de waa di ma bacdiba kugu xidhantay umaad bilowda iminka kaakhayraade bacna maxaa waaye adi bacdi oo cuntada lagu ridahay maaha dee taa cuntada lagu ridanayo ayaa labada lugunta kaaga marantay
ayay kuu shaqamaysaa ayo adigana baa de qaqayraya qaqayrna maxaa waaye de qaqayradu waxa weeyaan kolba dhanbad eegaysaa ayo kolba dhanbad dhuganaysaa ayo adigii dhanbaa waxaa kugu dhacay buufiste baalkii dadka uganda markii la joogay dadka ku dhici jiray ayaa kugu dhacay halkaa ayaan kusoo gunaanadeynaa qaybtan koowaad ee barnaamijka ismaandhaafka lahjadaha ama waxaan ugu magac darnay tartanka ka dhexeeya reer waqooyi iyo banaadir xagga luuqadda barnaamijkana waxaa idin qaada dhigaya anigoo ah suxufa brone halkaad kala socotaanna waa aero t v dhinaca farsamadana waxaa inoo qaabilsan injineer mude intaan barnaamij bidlaamna ku kulmaynana waxaan idin leenahay fi amaanillah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh